waxay tilmaamayaan hogaamiyuhu waxyaabaha ugu weyn aanu ka rabnaa bay leeyihiin waa inuu noqdo qof kalsooni lagu qabo waxay leeyihiin kalsoonida maxaa sameeya hogaamiye lagu kalsoon yahay oo dadku raciyadiisu ka dambayso inuu noqdo maxaa sababa waxay dhahaan laba shay haddii laga helo kalsoonidaasi meeshay taallaa waa maxay labada shay waa truth telling bay yidhaahdeen inuu run sheegayo qof run sheega inuu yahay oo aan been lagu baran hogaamiyuhu hadduu maalin walba intuu khudbadayo dadka been u sheego oo shalay kii uu sheegay haddana berrita ay been kala noqoto oo haddana maalinta dambe uu khudbadayo oo been kala sheego waxay leeyihiin marada ka dhacaysa wuu qaawismaya mara ka dhicistu waxa weeyaan dee kalsoonidaadii baanu helaynin therefore he can lead you kuma hogaamin karo muxuu noqonayaa haddaanu ku hogaamin karaynin wuxuu noqonayaa John Maxwell ninkii la odhan jireen hore idinku soo tilmaamay baa wuxuu leeyahay book la yidhaahdo the 5 levels of the leadership shanta hierarchy leadership uu leeyahay shan p wax la yidhaahdo isticmaala wuxuu leeyahay heerka koowaad waxa la yidhaahdaa position buu yidhi positionku waa maxay right to lead isagu inuu ku hogaamiyo xaq buu u helay yani kursiga dee maamulku helo wuu fadhiyaa adiguna waa maxay waxaad u daba socotaa you have to buu leeyahay wax kaloo aad qabataanad haynin waad ku qasbantay natiijada ka dhalanaysa maxay tahay buu leeyahay waxa ka dhalanaysa buu yidhi the minimum energy iyo the minimum effort inaad bixiso inta ugu yare taxillatul qasamuna shaqaalaha iyo wasiirada iyo dawladda iyo dadka inta ugu yare uun aanay ku dambaabaynin bay la imanayaan idan waxa koowaad laga rabaa bay leeyihiin qaa'idku waa kalsooni waa credibility waa mistaaqiya mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihiin inuu qof run sheegaya yahay iyo trustworthy qof aamina nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada ka kaalay intaanu rasuulka noqonin maxay carabi u taqaanay الصادق الأمين that means credibility buu bulshadiisa ku dhex lahaa mistaaqiyadii buu lahaa labadan nin baxfigay 1500 ee mudiir soo weydiiyeen waxa weeyaan qofka haddii la rabo inuu leader noqdo shayga koowaad aanu ka rabnaa bay leeyihin waa credibility waa mistaaqiya mistaaqiyadaasi waxay ku imanaysaa bay leeyihin inuu qof run sheega yahay nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay saddex aakhiro ilaahay maalinta qiyaamaha ma daahir yeelo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin saddex ciqaabood baa loo sheegay maalinta qiyaama inay saddex guruub oo leh laa yuzakiihim ilaahay ma dahiro walaa yanduru ilayhim ma eego il naxariisa kuma eego cadaab kululna way leeyihin saddexda tani waa maxay waa saddex waxoo mid walba wixii laga filayay waxaan ahayn lagu hayo mid wuxuu nabigu yidhi waa shaykhun zaan oday weyn oo zinaysanaya nin weyne xalaasha buu taaglaaya hadduu zina u sii kaco dee waa meel daran idan sheekh waa yacni qof sinni weyna qof da-ah oo haddana zinaysanaya waa cebaduun ka labaad wuxuu nebigu ku tilmaamay waa malikun kadaab boqor ama madax beenaalo ah trustalinkii baa laga laayay nin madaxa oo beenaalanimo dadku ay ku bartaan iyana wuxuu leeyahay saddexdaa qiyaamaha beledu ku dhacaysu ka mid yahay ka saddexaadna wuxuu nebigu yidhi waa caa'ilun mustakbir wax ma hayste haddana kibray bini aadamka kalaa ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa baa ilahay yidhi bini aadamku wuxuu qooqaa markuu ama sulto helo ama lacag helo ama markuu dee dabaqada sare ku biiro ayaa laga yaabaa inuu kibro laakiin mid aan waxba haysanin hadduu kibirka bilaabo dee wax looga fadhiyey maaha